بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. عندما انت سوري هذا ملول وشوكتان با وانت سلام يا حلقا وحنا نصوك عاي حلقا وحنا نصوك عاي ودريمي كريسا حلقا الله يفكوح يسوق لي انا وان يابنا وان يابنا مركابر سو يا سو يا وان يابنا والله wuliga xilligan ma soo geyn life wuligi allahay xilligan life aan soo galay ma jirto somad garan hatta si fiican caawo ma lacashay hatta si fiican caawo ma garan saayay jawigeey waa qasan yahay caawo jawigeey waa qasan yahay sababtaan u qasaynayna wax kale ma ahay fanaaniinta kuwa isku sheega kuwa fanaaniinta isku sheega waxaan ogaadayba muqdisho dhibaatada cidda ku haysan ogaada caawo caawo waxay cadaatay aniga muuliyada suldaan muuliyada aa waxay cadaatay cidda muqdisho dhibta ku haysa xisa wariya cidda dhibaatada ku haysa muqdisho intaas dhibaatooyinka ugu dambeeyey sameeyey qarxiyada ugu dambeeyey sameeyey magaraansa muqdisho dhibaatada ku haysaan caawo soo soo xaqiiqsan soo yaaca caawo waxaa la hayaa fanaan noqday magaraansa kooxda al-shabaab aad ruuxa maqra qaranayno soo wada arkaysaan soo si fiican wada arkaysaan fanaan noqday kooxda al-shabaab aan caawo idin hayaa soo yaaca dhammaantiinba barnaamijkana siiu gudbiya siina sheergaraya waxaana caawo liiska ku jira halkanu ku jiraan halkanay kuwada jiraan dhammaan fanaaniintii fanaaniin aa u haysataan inaanay weligood magaraan sahay muuminiin ahaayeen ayaan caawo idin hayaa ceeboobay oo ceeb dhex fadhiya caawo fanaaniin ceeb dhex fadhiya ayaan caawo idin hayaa oo ka mid noqday magaraan sa kooxda adar waxba lama qarinayo al-shabaab al-shabaab fanaan t v ga qaranka ka heesay oo hees qaranaha qaaday ayaa caawo waxaa la hayaa inuu magaraansa ka tirsan yahay kooxda wax gumaada ee al-shabaab wallaahi billahi inaan bee ka sheegin soomaad garan isgaarsiiya kilibadan waan idiin shidayaa waan la wadaagayaa dhammaan dadka oo dhan magaraansa ku infaad garaya barnaamijkan waa muhiim waa barnaamij xasaasiya gaarsiiya dadka gaarsiiya caawa waxaad ogaan doontaa fanaaniin aada u taqaano muwaadiniin oo iska kaa ooriya oo ummadda soomaaliyeed u sheegay inay yihiin fanaaniin muwaadiniina oon magaraansa ceeb ka saliina oo xariira ayaa caawa halkan lagu hayaa oo noqday kooxda arsenaal noqday arsenaal bay noqday way caddahay waana la hayaa maxkamaddana magaraansa waa t v ga laga sii daayey kiiskiina maxkamad baa lagu hayaa gacantaaba lagu hayaaba iswada gaarsiiya dhammaantiinba barnaamijka intiina ay daawanaysa ay arkaysa si fiican idima uda arkayo hala isgaarsiiya barnaamijka waan gelayaa fanaanka magaciisao saddexan iyo qabiilka uu yahayna waan sheegayaa labadaas intaasba waa la wadaagaya marka hala sii sheergareeyo waad arkayaa tusba fanaanka al-shabaab noqday okay fanaanka al-shabaab noqday sawirkiisa horta waan la wadaagayaa waana aad taqaanaan waana aad taqaanaan weeyaan magaraansa waan la wadaagayaa isgaarsiiya isgaarsiiya marka hore dadku soo bataan markay dadku soo bataan barnaamijka ay dadku kasoo qaybood galaan ayaan magaraansa la wadaagaya soo daabiyigu ui cabdisamed waan ku soo daynaya cabdisamed sii sheergareeya marka hore barnaamijka isgaarsiiya isgaarsiiya marka hore nolowda socdaan waxa weeye meesha muqdisho ahayd waxaa kasoo baxay fanaan magaraansa hal codna waa dhegeysiin doonaa codkan dhegeysiin doonaa waxaa ka mid ah ninkaas qabiilkiisa iyo cidda uu yahay iyo magaraansa qaabka uu uga mid ahaa kooxdaas ayaan caawo sheegi doonaa barnaamijkana caawo wuxuu noqon doonaa barnaamijkii gungaad loodhan jiray uu ka daranyayba barnaamijkii gungaad in fanaaniinta ay noqdaan qaar ka qayb qaata magaraansa dhibaatooyinka muqdisho ka taagan iyo qaraxyada ka qayb qaata waxa weeye waa wax dee magaraansa lagu sugay bay noqonaysaa isgaarsiiya anigu dad yar u warrimi maayo barnaamijku dadku markay soo bataan ay suuda gaadhaan ayaa magaraansa kilibada idiin shadaya sawirkan idin la wadaagaya waayo barnaamijkana waa xasaasi xilligaa soo galay waxa weeye waa imisadii waa 12:17 falaya waa kowdii bay ku dhowday kowdii kowdii bay ku dhowday sheergaraya caraada aad baad isalaamayaa cabdisamed umu anas dhammaantiin beejis ka dhiga aad ba mahadsantiin umu anas waan ku salaamayaa fanaankay tusbay tiri waan wada tusayaa fanaanka wejigiisa degdegina raaxo ibraahim waada tusayaa sii sheergaraya barnaamijka dhammaantiintiina ku jirta beyjiska ku tuura waayo xilli dambaan soo galay degdeg baan kusoo galay fanaanka magaciisa iyo sawirkiisana waa u ballan inaad la wadaago oo aan magaraansaaye idin tuso muqdisho berigii hore waxaan moodi jirnay inay magaraansaaye qaraxyada iyo dhibaatada ka qayb yihiin dad kalean ku yeedan jirnay laakiin waxaan soo ogaanay cidda waxaan ka dambaysan soo ogaanay caawa fanaaniinta ku jira fanaaniin caana xataa ka mid ah waxaa ka mid a laba fanaan oo maraykan jooga oo iyagoo lacagta si toosa usoo gala waxay la soo xidhiiraan kooxda amniyaadka
ee xarakada al-shabaab ay la soo xiriiraan lacagtana way soo diraan waana la yaqaanaa shawiyano ay qabsadaan hadda ka hor ayaa magaraansa ay maraykan mar ay ka degayeen lacag badan iyagoo walwaalaya ilaa $20,000 lacag $20,000 iyagoo sida barnaamijkaasi wada gaarsiiyey markaasaan caado bilaabaya fanaaniinta qaar waxaa lagu qabtay garoon ka mid a magaraansa garoomada maraykan wallah weliba fanaanadaas barnaamijka lagu qabtay markii maraykanku ay qabteen ciidamada f b i da baadhay waxaa lagu yihi $20,000 kagan waxay tiri show aan nairobi kusoo qabtay hadda dhegeyso show aan nairobi kusoo qabtay ayaan lacagtan ka helay waxaa lagu yihi amishaad baan ku salaamaya waa kiya kaas waanu sheegaya fanaanka fanaanadaas waxaa lagu qabtay garoonka magaraansa maraykanka weliba magaraansa washington d c garoonkeeda lagu qabtay $20,000 iyadoo sida ayaa la qabtay fanaanad markii lagu yihi lacagtan halkaad ka keenteen waxay tiri show aan soo qabtay baan lacagtan ka helay waana la og yahay in aan show $20,000 laga heliyo miya adugu waxaas ma dhegeysan karaysaa beenta noocaas ma dhegeysan kartaa fanaan baa $20,000 show ka helaya ma jiro waa been soo mad garan aad baan idin salaamaya si wada sheegar isgaarsiiye isgaarsiiye waan bilaabaya sawirkiisa waan tusayaa fanaanka magaraansa cidda uu yahay qabiilka uu yahay fanaaniinta kale iyaguna ataqaanaane kamid a kooxdan al-shabaab dadka qaar waxay leeyihin magacan iyow aada hawsa sheegsheegin adan waan sheegsheegin adan waan sheegsheegina waxa weeye magaraansa ninku waa nin weyn ninku waa nin qofkan la qabtay iminka arrinta loo qabtay dowladda xataa kiiskii gacanta ku haysa t v-ga qaranka ayuu heesa ka qaaday waa nin laysla yaqaano bal horta barnaamijka sii gudbiya amishaa cabdigaadir aad baan ku salaamaya adnay naader sii shargare beejiska dhiga beejiska dhiga siday dadku u arkaan oo ay noola socdaan barnaamijka marka ay dadku soo bataan unbaa anugu bilaabaya wax ka yar ku bilaabi maayo inay magaraansa dadku ay barnaamijka kusii faadgaraya si ay dadku u arkaan waana dhegeysiinaya fanaanka bal horta codadkan bal idin wadaago wallahi waan yaabay marka fanaanada waxaa lagu qabtay lacag baa lagaga qabtay magaraansa washington d c bay ka degeysay lacagtii baa lagu qabtay markii lacagta lagu qabtay waxaa lagu yihi lacagtan halkaad ka keentay lacagta markaa qaar fanaaniina horta waxaan idiin sheegaya dadka soomaaliyeed ee caawa si fiican i dhegeysta fanaaniinta yuusuf alxikmaawi adnaad baan ku salaamaya waa iskilaaji buu soo qoray ninkaas waa iskilaaji nin baa wuxuu soo qoray yuusuf alxikmaawi wuxuu soo qoray iskilaaji iskilaaji maya isagu qaabka lacagta u bixiyo eg iskilaaji laftiisu ba horta ika hayga hor dhicina nin baa wuxuu soo qoray iskilaaji baa kamid a ragga lacagta bixiya fanaaniinta lacagta bixiya ee kooxda la shaqaystay iskilaaji baa kamid a u soo qoray horta aniga hayga hor dhicina yuusuf hayga hor dhicina aniga inay sugtaan weeyaan barnaamijka weli maan bilaabin intiina ku jirtaaba sii shargare yuusuf adna sii shargare waxa weeye hadduu iskalaaji noqdo iyo hadduu farxiyo kaba yaro noqdo iyo hadduu magaraansa dalmaryaro noqdo intaba waan sheegaynaay waan soo wadaaye aruna gool aad baan ku salaamaya adna magaraansa ugaas sii shargare waxaad soo qortay adugu b k baa ka mid a subxaana allah waxa weeye eg anugu waxaan ka hadlayaa iskalaaji namaan sheegin anugu oo kumaan darin weli b kena dee kuma jiro isagu magaraansa waaba dee iska garanaysaa barbar baa ku jira uu soo qoray fanaaniinta horta eg soomaalidu si fiican bay horta u taqaanaa dadka soomaali fanaan u dhuman karaa ma jirto fanaanada lacagta lagu qabtay ee maraykan washington d c lagu qabtay lacagta waa laysla wada yaqaana waa la yaqaana wallahi magaceeda la yaqaana aabaheed baa la yaqaana hooyadeed baa la yaqaana waa la yaqaana qabiilkeedana waa la yaqaana waa la yaqaana oo qof la yaqaano soo mad garan lacagta markii lagu qabtay la weydiiyey 20,000 $20,000 xageed ka keentay hadda eega $20,000 qof fanaano show qabtay ma heli karo $20,000 waxaa lagu sameeyaa de raggii taraaglayaasha way ku jiraan meesha intee lagu sameeya lacagta intaa leh fadlan barnaamijka sii shargareeya aruna sii tuura barnaamijka yuusuf waxa weeye magaraansa anugu iminka iskalaaji horta maan sheegin laakiin liiska ninkana ma soo wada fanaaniinta north america canada yurub way ku jiraan maa yurub way ku jiraan maxaad uga reebaysa maxaad yurub uga reebaysa ader kaagaaso midda wuxuu soo qoraya ader waxaa magacaan soo qoraysaan waxa may siyaasiin horta anu siyaasiin ka hadli maayo yurub way ku jiraan kuwa yurubna way ku jiraan iyagana waan sheegaya north america north america o dhan isku darayna canada hadday noqoto hadday noqoto magaraansa fanaankii muxuu aha bridoto la odhan jiray aids baa ku dhacay aad iyo aad sii shargare kacab oodna shargare sii tur ninka kacab laftiisuna xog buu inoo hayaa oo kacab laftiisu markii uu ku hayey ceelasha biyaha ayuu dukaan ku hayey magaraansa dee lacagtaa markaa la dhigan jiray isaga laftiisu waxa uu leeyahay kacab laftiisu markii ceelasha biyaha uu joogay magaraansa lacag meesha wuxuu hayey meel yaro xawaalad u haystay fanaaniin lacaga kusoo diray baa jira oo lacagii markale ay usoo direen calidheere lagu soo qoray calidheere
soomaad garan ee waxa la haya nimcaan hilaa isagu ee magaran saayay calanka maca hargeysu kala degan calanka hargeysu maca kala degan nimcaan hilaa lama arag isagu hargeysu jooga calanka Soomaaliya xiran lama arag soomaad garan kilib yaro la soo duubay isagoo la eriyinayo meeshan la dhaam xalarada boorme isagoo la cayilcaysanaya mar la soo yaro duubay la yiri magaran saayay ee nimcaan hilaa baa la eriyinaya oo calanka xiran markaasna magaran saa sheeko hore iyo sawir hore inta la soo qaatay la yiri calankii wuxuu naa waa been marka ninka isaga lama xiro soomaad garan sharci qabtaa ma jirto magaran saaye calanka soomaaliya kala dega hargeysa waa lasoo dirsaday mar qura lagu eedayn maayo xamar buu tegay lagu eedayn maayo ma maqlaysidii soomaad garan marka waxa weeye yaa soo dirsaday marka yaa soo dirsaday fanaaniinta qaar qamar suudaani waa la xiray yurub geeyo waa tii ogeydeen waxa ku dhacay yurub geeyo waa tii magaran saa la haystay magaran saa fanaaniinta meeshaa tagsoo dhan waa la xiraa marka fanaankan isagoo hargeysa inta magaran saa loo soo diro leeyahay nashqada iyo meelaha la gelayo soo hel war ma been baa la doonaya anigo aad baan ku salaamaya suldaan oo ku salaamaya ma run baa la doonaya mise been baa la doonaya ma run baa la doonaya mise been khadarkeeyo afar sano xidhnaa buu mid soo qoraya anigu khadarkeeyo ma oran uu ku jiraa khadarkeeyo isaga wax kalaa lagu haystaa mawduuca naga duuna khadarkeeyo isaga waxaa lagu haystaa yuusufow waxaa lagu haystaa baasaboorka bugta ee ku baxay baa lagu haystaa soomaad garan khadarkeeyo baasaboor kanadiyaana ee magaran saaye oo buga ayuu magaran saaye etoobiya la tegay madaarkaa laga qabtay baasaboorku wuxuu ahaa baasaboor kan magaran saaye weyn ee citizenkaa buu ahaa isagu uu eekaa fuchs muu ahayna electronic buu ahaa laakiin dowladda etoobiya waa taqaanaan bool international waa goran caalamiya magaran saaye whatsappkan kusoo wacaya bool international baa laga qabtay khadarkeeyo sababta loo qabtayna waxa weeye baasaboorkaasuu ku baxay raggii ka iibiyeyna baasaboorka waxa niman ogaadeenaa ka iibiyey marun baa la doonaya mise been khadarkeeyo baasaboorka niman ogaadeenaa ka iibiyo nin baa looga iibiyey magaran saaye isagu yidhi markii dambe safaaradu intuu iga lume marka adugu ninkaa waa la miishimay baasaboorka isagoon ku bixin baa intaa la tegay safaaradu wax la iga lumay kadib baasaboorka baa la kansalay saasaa lagu qabtay ninkaas baasaboor mushaha baha lagu qabtay etoobiyana da lagama soo baxo ma garatay marka isaga arrintiisa mar kalen geli doonaa khadarkeeyo laakiin fake baasaboorka etoobiya qofka lagu qabto ama eg baasaboorka hadduu yahay fake oo magaran saa aanu ahayn badee mid saxaba haddaanu ahayn iyo hadduu yahay qof mid uu leeyahay waa kala duwanyihin khadarkeeyo markaa fanaaniinta maadii sheegaya ninkani sawirku la tagaa isagoo magaran saa farmaajo laabti ku sita anugu ma qabo whatsappkan iyo whatsappka waxay iga soo garaaci kartaan whatsappkayga qora whatsappka qora dad baa waxay rabaan inaa whatsappka iga soo qoraan fanaankan geliya horta whatsappkayga qora 07 hal qof oo qor hal qof oo si fiican u qor biinkan ku qabanaya sheekhow caawo tailan ya war waxaanad ka hadlaysa garamayn aada dhegeyso biinka horta barnaamijka la si uda sheergareeyo saan barnaamijka u galo hal qof oo iga qor nambarka hal qof oo qor nambarka whatsappka si aad isoo garaacdaan marka waxa weeye haddaba ninkan aan ka hadlay horta waa fahanteen waa fahanteen fanaaniintan meelahan etoobiyana waa laisku xiraa waa run etoobiya waa laisku xiraa nambarkaa ninkaas soo qoray weyaan nambarkaa uu soo qoray taylaani weeyaan laakiin waxbaa ka qaldan naga sax nambarka warya naga sax nambarka okay nambarka sax waxa weeye waa 07 076 88 47 229 mar baan ku celinaya hal mar baan ku celinaya 07 ma qorteen 07 076 88 47 229 nambarkayga waa la yaqaan whatsappka meeshuu saaran yahay okay waan ka soconaya marka waa aragtay mabaan u qortay ma file ya waa nambarkaas ninkaa soo qoray waxbaa ka yar qaldan waxbaa ka qaldan saddexdaa nambaray ugu dambeeyaan ku jirin war waxaan reer miigu muxuu ahaa kii geli koon baa wax soo qoray war wakaas wakaas sax wakaas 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 weyn waxbaad isku qalada warya war wax saa caad usoo qor way sii sheer garay way okay sii gudbiya barnaamijka marka waxaan ka hadlayaa ninka khadarkeeyow isagoo meeshaas ku xidhan yahay waxa weeye waa nin dee bilaatola weeyaan beesha hawiyu ka dhashay qofkii hawiye ka dhashayna saasun buu u balanbalaya waa hawiyu ninku waxaa lagu ui waa hawiye soomaad garan beesha hawiyu kasoo jeeda
هويهنا ايه مقرن ساسيد دميرها لا خيطا ولا يقانا هويه ايه ولي بده ايه مشكو دار بين قيب كميدا سيده دميرها لا خيطا عيدو هذا شي ما عرفت انا هو هذا اللي انا قاعد اخذ كيو هذا اللي ونري نكا له سو داي قف كلو هويه او حدلي ما جرو قف كلو هويه او حدلي ونري نكا له سو داي ما جرتو ان waxa weey marka in fanaankan ka hadlaya in waxa weey hawiye suma hadlaan nambarkaas waan soo qoray arintan galay marka ninka marka ilaahay ka soo daayo muqdisho ku xukunay Ethiopia ku xukunayay ila hadana uu xukunayay marka waxaan ii sheegaya fanaaniinta qaar hargeysa waa lagu xiraa qaarna lagu ma xiro kuwa aan lagu xirin sababta aan lagu xirin waxa weeye waxa ay ka dambeeyaan dhibaatooyinka muqdisho ka jirta anuu hore wanu ogaa in hargeysa ay ku lug leedahay waxyaabaha qaar in ay muqdisho magaranaysaa inaanay degin sababtana waxa weeye ee dawladda Soomaaliya guud ahaanba ee xaqi diblomaasiyadda marka runta laga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka iyo international relationship-ka arrimaha caalamiga ah waxa ku horeysa Soomaaliya Soomaaliya waxa caalamka ka furatay in ka badan 70 safaaradood ba caalamka ku furan Soomaaliland ولي صدو ستاني جرتانا وحا أفران مالا لابا سفارات وحاكو شاكا وقنسولية دا قنسولية دا أفران ميدو حوية إن ماشا الله إلا هادو إن أديس أديس سفارات ماه وقنسولية أدبان كو سلامة يسعيدها هاي بسيشار قرأي برامجك إن أديس وحا سفارات ماشا كفران دي سفارات ماه وقنسولية ماشا تركيا هرقيسا وحا وكو هايستانا وحفيت وكانسولية بالله سفارات ماه فلن بس ماه een meesha la yiraahdo Nairobi na Nairobi waxa loo diray Siraayo ki oo seediga waha ee Baasha Morgan ninkii Baasha Morgan oo jira habaarka qabay ayaa Ethiopia waxa loo diray magnaansa Kenya waati laga qaaday Imaaraadkii wuxuu haystay oo de Muuse Nadeerkii uu geystay oo ka qaaday markaa wuxuu joogaa kaasina in Kenya joogaa maalin walba wuxuu sameeyaa shan qof inta isku soo sawiro sawaaxil afar adoomood inta soo sawiro xiraada اعتراف كيف الله صورة اعتراف قال قوتشوكا سومال لان صدو صنود ما حد يسي جرتو اعتراف ميليسو وانا دي سببتا ايمكا ان باشي خبرتش علو اي هر اي مقدشو حزبي وفرنا يان سو ميدا بدارو ينو نعصو خبرتش علو ما دار كينو مقدشو حزبي كفرتي حزبي بي كفرتي ما نلويتو حزبي بي كغدا واقين وانا نسوه اللو نبين لين سومالي مركا ايقا سومالي لما دي مكان نوغا ديريني فرماتشو حنو شيقين wuxuu uun galay barnaamijka waxa weeye madaxweynaha farmaajo xun sheegay adeer Soomaaliya anaga wax ka han jirnay farmaajay anaga wax ka han jirnay anaga magaran saay u sirradi soo maray dhanaanaha haduu buuban noqdo hadii fuusiye noqoto ya haday imi ka noqotaba raisul wasaaraha ku xigeen ku waa anaga fuusiye anaga yahay buuban anaga yahay dhamaan dadkii Soomaali meesha anaga yahay Soomaad garan reeraha marka imi ka ku imanaya farmaajay reeraha ku imanaya imi ee aniga rabaa inay suuqa nagu ciliiliyaan suuqa ragga nagu ciliiliyay adeer runta u sheeg waa tara boos kan boo boos ay iska leeyeen beesha garxajis baas kale beesha garxajis ay iska leeyeen boos kan u sheeg runta imika ayay daasada miiran iyo doorsi la imaneen xamar ka jooji Soomaal garan booskaas raisul wasaar ku xigeenka anaga iska leeyeen ee maxkamadda sare anaga iska leeyeen wasiirka arrimaha dibadda anaga iska leeyeen wasiirka xigeenka arrimaha dibadda anaga iska leeyeen meeshan Soomaaliya anaga horay wax uga haan jirnay imi kana muuse beexi cid uu wato hadii meesha aad keento anagu waan kaala laabanna magaranka kalsoonida waan kaala laabanna adar farmaajay Soomaad garan meeshan anaga ku shaqaysan jirnay Soomaad garan Soomaaliya wasiir walaal la sheegaba ilaa haddii magaranka ay Xuseen Carab Ciise wasiirki gaashaandhiga Soomaali Soomaaliya ilaa dawladda Soomaaliya jaamac yare wasiirki gaashaandhiga aha xilligi siyaad barre booska Soomaaliya anagu baahisan jirnay Soomaad garan maanta marka farmaajo haddii nagu soo ciyaarsiiso in oromo oromo haddana nagu soo ciyaarsiiso dadar aday ku taala marka aday ku taala anagu waxa ku taageersanahay in xafiidaha walaal baan ku leenahay booskan anaga iska leh cid kale ma iman karto Soomaad garan reerahan doorsanay runta u sheeg farmaajay reerahan doorsanay runta u sheeg xisbigan ay furteen ku celi yalla saxin xisbigaas Soomaad garan caawi rabaan inay soo doorsi tagaan anaga meeshaas magalaan saayay ee dadka ugu badana dadka magaranka gobolada ugu badan iyo dadka ugu badan anaga ah majority anaga ah majority leaders minority majority waa hoggaamisa dadka badan baa hoggaamiya Soomaad garan
marka waxa weeye maadaama dadka badan ay hoggaamiyaan de kama yeelayno nin minority inaad meesha xataa wasiirin loo magacaabo ma rabno. Qoladan jeeganta waa ku khasaare, waxa loo magacaabo ku khasaare. Soomaad garan xil ay ka qaban karaan Soomaaliyana ma jirto. Annaga hadda meesha adeer annaga wax laga weydiiyaa Soomaaliya. Soomaad garan Soomaaliyara imikay nala barteen, imikay daasad maran soo qaateen, wallaah berigii hore waxay ka yaqaaneen Soomaaliya ma jirto. Ma fahantid? Waa kii ooyo jiray oran jiray waa lan xasuuqee. Ohintiini ku jira, ohintiini ku jira, ohintiini adeer ku jira, annagu meeshan annaga wax ka ah. Ok, fanaanka markaa gelaya, marka waxaan dii sheegaya maadaama anagu hay nahay saldaradii beeraha xaggaa degan dhan annaga ayaa wax naga weydiiya. Annagu haddaan joogno farmaajay, annagu haddaan ku taageersannahay Ilaahayna kula jiro, cid kaa adkaan kartaa ma jirto, cid kaa adkaan kartaa ma jirto. Walaa habar jeclaada wuxuu ogolaan oo afar qofa, habar jecla waa afar qof, maxay yihiin habar jeclo? Midda habar jecla soo qoraya, habar jecla adar waa ururus. Soomaad garan annaga uduusan jirnay reerka, waxba maaha habar jeclo, ma garad ma buuxiyaan 10,000 oo nin maaha habar jeclo. Marka runta laga hadlay cabdisanaad jana aad baan ku salaamay, adis shir garay barnaamijka. Marka waxa weeye habar jecla iyo maca awal isku dar, maca habar awal isku dar, habar jecla iska badaabo habar awal maca isku dar. Meesha Soomaaliya waxay ka noqon karaan ma jirto. Meeshan annaga adeer tuunba kula jirna, annagaa dhuuqayna, annagu waxaan nahanan baa soconaya, annagu waxaan nahanan baa soconaya, wallaahi inaan been sheegin. Soomaad garan Soomaaliya annaga ayuunbaa wax ka noqonaya, cid kaloo wax ka noqonaysa Soomaaliya ma jirto, cid kaloo chance loogu hayana ma jirto. Soomaad garan marka waxa weeye walaa habar jeclo, walaa habar awal isku wada darde, walaa oromo maca oromada ku dar, maca oromada ku dar. Inaan yaro oromi Soomaaliya habeenkii xalay tagay bay ayay tahay ka mid tahay, xaaraan bay ka mid tahay, xaaraan maqdac ay ka tahay inuu ra-iisul wasaare ku-xigeen ka noqdo iyo inuu magaraansaa wasiir ka noqdo. Farmaajo waxaanu sheegaynaa annagu waanu ku wadanaa meesha inaad joogtaan rabnaa. Nimanka dhibaatada kuula imanaya mar walba ku qarxinaya inaad soo dhaweyso waa qalad, muqdishona lagu soo dhaweeye maaha. Soomaad garan xilalka hayaanna waa in laga qaadaayo dhulbahanta iyo warsangeli la siiya iyo samaroon, samaroon dhulbahante warsangeli waa in kuwa lagu bedela. Nimankan meesha ku jooga waxa waa nimankan waa basaasiin baa kuri farmaajoy, waa basaasiin, wallaahi billahi talaa waa wada basaasiin. Soomaad garan markaa reeraan futaxuntay waxaan meesha aad ku hayso waa wada basaas. Xataa waxaad soo yiriidaa kan laydhaa magaciisa muxuu aha ii soo sheega war kan afka weyn la muxuu ahay Itoobiya ka weeg magaciisa soo qoraa dheer, soo qor magaciisa ma garnaqaane bar soo qoraa mawduucaan ku noqonaya. Kan afka weyn la maxaa la madow kii madoobaa maxaa magaciisa waa maareeye, maareeye sax ninkaas soo qoray ninka la yidhaa maareeye, maareeye ninka dhahda horta maahaba ma garansaay wax dhalay macaalama garanayo. Reerkan waxa weeye waa reer dhibaato ku dhacday Itoobiyaan baa xabashad baa dhashay waxa weeye waa dad badan eeg yacni lama yaqaano asal, asal wuxuu qofka haddaanu asal lahayn haa sax maareeye asal ma laha maareeyaasu. Maareeye iyo cid walba meeshaa joogtada ku bedel dadka la yaqaano ee salaadiinta ku bedel ama garxaj ku bedel ama magaran saayay harti ka dhig ama waxaad ka dhigtaa samaroon. Soomaad garan beyle isaga waa wataa beyle waa okay, wixii samaroon meesha wax ka hayana waa okay, wixii dhulbahantee ka haya waa okay. Anu waan ogolay kuwa kaloo dhan waan ogolay, arab arab sheekh isxaaqna waan ogolay, ayuubna waan ogolay. Oo ayuub waxay joogaan maxkamadda sare iyagaa jooga, maxkamadda sare iyagaa jooga. Soomaad garan oo dee guddoomiyaha maxkamadda sare waa nin ayuuba weyn, anugu ayuub waan ogolna, ayuub ma diidini fadara maha ayuub. Laakiin fadarayaasha waxa cidda fadaraha aan meesha laga kaxeeyo weeyaan. Soomaad garan habeen oo dhan badaadweyntaasay hayaan, Soomaaliyana inay u dhuuntaan bay rabaan. Soomaad garan farmaajo waxaanu sheegay madaxweyne farmaajo wadna daawataa kulli barnaamijkan hadduu kilibkan kusoo gaadho adeerow nin go-aan jeexsan kuguma ogeyn. Annagu magaraansaayay ma nihin dad dabadaada wax ka yidhaahda. Nimankaas waad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatay ku wadaan waa kuwa ay fanaaniintoodii ka qayb qaadanayaan dhibaatada Soomaaliya ka jirta ee qaraxyada ah ee caawa sheegay inay ku jiraan baal shabaab. Soomaad garan ninka magaciisa la dhaho magaceeda markaa ninka sheegay waxa weeye markaa hargeysa ragga laga soo abaabulayo ee adiga fila Soomaaliya kugula qusliya kugu imanaya ma taqaana horta, ma taqaana asalkiisa, ma taqaana horta fanaanka, ma taqaana ninkan magaraansa samaacadaha waaweyn sitaa halkuu ka yimid yaa soo diray Muuse adeerow, Muuse ayaa adeerow. Soomaad garan
marka abeeso waxa la dhaa alxayatu laa talidu ila alxaya, abeesadu abeeso may dhashaa. Waa ninkaas soo qoray, anigu ma soo qoray. Soo ma garan farmaajo cid kale horta dili mayso, anoo farmaajo hawiye uga baqan maayo. Shay ma daawanaysaan? Farmaajo hawiye uga baqan maayo, waxba ka qaadi maayaan hawiye. Waa hawiye hadday israhdaan ninkaas caawa wax ku sameeya, waxba kuma samayn karaan. Soo ma garan anigu xun baan uga baqanayaa nin migrantsa laga soo diray, uu soo diray ninka abaarqabihii oo meesha yimaada, oo meeshaas farmaajona uu muudo. Farmaajo waa nin dad jecel, markaa ma kala garanayo reerahan imika yimid shalayta yimaadeen. Goormay soomaaliya yaqaanan raggan? Soomaaliya maxay ka yaqaanan? Soomaaliya annagaa barnay, ku qasabnay, wallaahi annagaa ku qasabnay, waana dhartay. Soo ma garan wasiirkii ugu horeeyay gaashaandhigu anagu ahaa, annagaa ku qasabnay soomaaliya, waxba kama ahaan jirin. Soo ma garan waa ku raggaa ku haya, waa lana laayay, waa lana dilibay saacad walba ku haya. Facebookyada nimanka ka calacalaawa iyaga, weli maad aragtay qof dadka kasoo beelaha kale kasoo jeeda oo le farmaajana laayay, weli maad aragtay oo TV soo fadhiyo waageer kusoo xidhan, weli maad aragtay. Ma arkaysid? Waayo anagu waxna waanu dilnaa, waxna dirirta iyo deeqda labadaba waan maqanaa, anagu labadaba waan maqanaa farmaajo. Weli ma dhacayso nin magaraansa beelaha garxaj kasoo jeeda ama beelaha magaraansa darafyada kasoo jeeda oo leh waa lana xasuuqay, waa lana dilay. Ma arkaysid? Cidda diyaaradda saaratay waxaan ku dhaaranayaa inaan nagahay. Diyaaradda Hargeysa saaran anagu dooc iyo dareen kuma lihin, ciddii saaratayna waa la garanaya. Soo ma garan haddaba annaga yaan isku kaaya darin, anagu diyaaraddaas iyo waxaa Soomaaliya ka socota iyo magaraansa waxaa meesha barortaa ka socota, annaga adeer waxa weye dagaal baanu galnay. Raggu waa isdilaan, niman baanu isku hor nimid. Dowladdii Soomaaliya annagaaba qalad ku ridnay, qalad annaga ridnay, annagaa ridnay. Nimankan waxa ahaa nimankii gogorada xanaan jiray ee iyaga la badbaadin jiray, iyaga siyaad darre markuu gabiile soo maro, gabiile miya uunsantay buu ku lahaa. Soo ma garan waa magaalada gabiile wuxuu sidoo doono ka heli jiray siyaad darre. Annagu markaa spirit baa nagu jira ah, magaraansa wax iska dhicin, waxa la dhaba nagu jira. Soo ma garan dadkii badbaadiyey baanu ahayn, maatiba ahayn dadkan, maatiba ahayn boqortooyada garxajis iyo boqortooyooyinka magaraansa ay samaroon iyo kuwa kale ee baalaha iyo ayuub iyo bareerahaas ayuu magaraansa ay ahaan jiray dad iyaguna magaraansa ay aan mar qura ciil qabin. Marka nin ciil qaba anigu farmaajo sabatan kugu digay, nin ciil qaba oo Hargeysa diyaarad saartay oo had iyo habeen la siyaad barana laayay, maxaad ka sugeysaa? Horta maxaad ka sugeysaa adiga hadduu dhuusu kugu toogan karay bir horu ku dilla, wallahi bir horu ku dilla. Marka waxaan kuu sheegayaa fanaaniintaada, fanaaniintan kusoo noqonaya fanaaniintaas noqday kooxda ka tirsan magaraansaaye yararka ka mid ah kuwa Maraykanka horta soo sheegaya. Nin baa wuxuu soo qoriyey iskilaaj, iskilaaj baa la soo qoray. Anigu iskilaaj waruma hayo, waa nin Soomaalinimada jecel, uma malaynayo markaa inuu iskilaaj ku jiro. Iskilaaj horta ka reeba, iskilaaj ka reeba. Fanaaniinta markaa haddaba horta dhowr bay fanaaniintu qaybsamaan. Fanaaniintu qaar waa kuwii hore, waa qaar waa kuwii hore. Maxay soo qortay gabadhaas? Eg dadba siyaad barre meesha kacaaya, siyaad barre u dhintay. Dhegeysta, horta dhegeysta, waxaan ka baqanaya, waxaan u malaynayaa qaar baa iminka waxay moodayaan siyaad barre inuu nool yahay. Wallaahi qaar baa saa moodayay, qaar baa halkan waxay kasoo caayaan qof dhintay oo Ilaahay lahaa ka haystay ayay meesha kacaayaan. Waa ninkaa ugu qoran tahay Yaasiino, Yaasiino waxaan ku leeyahay adeer siyaad barre waa dhintay, ma noola siyaad barre iminka. Siyaad barre haddaad moodayso inuu iminka dee farmaajo yahay oo saa aada u caayisana, dee waad qaldantay. Haddaad laakiin riyoonayso u haysato inuu siyaad barre nool yahayna ood leedahay siyaad barre iminka caayisana, dee adar waa qaldantay. Soo ma garan siyaad barre madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, waxbaa ka qaldameen oo qofka ibni aadanka waxbaa ka qaldami karaan. Anu ma odhan karo siyaad barre rasuulla soo diray buu ahaa, ma odhan karo waxbaa ka qaldami karaan. Qof dhintayna inaad caawo dhan caydaan oo meeshan kusoo caydaan wax alliyi waxa ka faa'iidaysaan ma jirto. Calool xumada ku haysa unbaa adigu dadka aad u sheegaysa. Soo ma garan qofkana hadduu dhinto Ilaahay hoow naxariistaa lay dhahdaa, war ma beentayba? Qofka hadduu dhinto wallaahi diiniyan laa tusubu alamwaat, nebigu sallaa xadiis baan ii sheegay caawa.
xadiisun baa iga qaadan kartaan, wax kale igama qaadan kartaa aniga. Nebigu sallallahu calayhi wasallam xadiis wuxuu ku yidhi laa tasubu lamwaat, waar dadka dhintay ha caayina. Waa xadiis nebi nebigaa soo wariyey, nebiga wuxuu soo wariyey xadiisu ku leeyahy laa tasubu lamwaat, dadka dhintay ha caayina. Waa xadiis. Marka maadaama nebigu uu diiday laa, laad waxaa lada waa xarfu naahiya, waa diid laa tusubu ha caayina alamwaat kuwa dhintay. Waa wax lagu diiday, waa wax ilaahay nebigu sallallahu calayhi wasallam ku leeyahay ha caayina, waa nahyi diid. Haddaba xadiiska nebigu nebigaasaa horta uga digay qof la caayo ama siyaad barahaado ama magaraan saayay siyaad barre waliba qof islaam uha, gaaladii xataa gaalada ila nacdala la diiday nebiga ku saliya horta adeer nebiga ku saliya kuyi nacay tamayo horta nebiga ku saliya waxaa la diiday qof gaala inaad nacdashaa la diiday, siyaad barra inaad meesha kusoo nacdashana dembi weyn adiga inaad naar ku gashaa laga yaaba, adigaaga imika waxaaya inaad naar gashaa laga yaaba. Waayo waxaad khilaaftay hadalkii nebiga sallallahu calayhi wasallam khilaaftay oo uu yidhi laa tusubu lamwaat, war dadka dhintay ha caayina, dadka dhintay nebiga ku saliya horta nebiga adeer ku saliya. Wax sababta loo diiday waxa weye qofka dhintay, qofka dhintay idaa maata ibnu aadan inqadaca camaluhu, qofku markuu dhinto camalkiisu waa go-ay, camalkiisu adeer waa go-ay ilaa min salaasa, saddex arrin uu go-ayba qofka camalkiisu. Marka geesigii ummadda soomaaliyeed ee siyaad bare gees buu ahaa, haddaad ka gubanayso iyo haddii kalaba, waayo dowladda soomaaliya xilligaas waxa ay magaraansaaya caawin jirtay magaraansaaya South Africa waddanka la yidhaahdo, inaan aada u qayliyo ma rabeen, waddanka South Africa la yidhaahdo Soomaaliya diyaarada u diri jirtay. Afrika oo dhanna waxay quwadda saddexaad ama labaad bay ahayd xilliga, ayaa madaxweyne markaa ka ahaa, ayaa ku ammaanaa siyaad barre. Waa haddaan dee marka aan laysiisayn Soomaaliya oo qofka marka la xaqirayo ee been laga sameynayo ee la rabo in la caayo ee qabiil lagu fogeeyo waxaa la doonaa la odhanaya siyaad barre geesi garab waaye buu ahaa. Annagaana dowladdiisi ridnay, waanu ka qoomayna dowladdii Soomaaliya inaan ridno caaw, anigoo muuliida oo magaraansaaya qurbaha jooga waan ka qoomaynaya, ka Hargeysa joogaana waan ka qoomaynaya. Waxaana taa daliil ku ah kiliibkii yaraaye inamadii reer Buco ay soo duubeen, inamadii raaye labadii inanay reer Buco saddex bay ahaayeen ayaa kiliib ay soo duubeen, ay leeyihiin dowladdii Soomaaliya mar baanu hayn magaraansaaya cudud iyo awood baan mar hayn, mar waxaan hayn dad laga baqdo kilib heesti waad garanaysaa inamada ay soo qaadeen reer Buco ay ahaayeen soo mid garan. Fikirka siyaad barre in la jecel yahayna Burcu yaallaa, Hargeysu yaallaa, meel walba waa yaallaa, waa la ogyahay, dadku waa la ogyahay inuu wax qabtayna qof walbana arrintaa wuu ka marag furaa. Waa wicilo weyn walaal, waa wicilo ka siyaad barre caayo, waa wicil wicilo weyn. Anigu anaga hesheegna kuwa meelahan kale leh faqash mid xun oo nacaso halkan joogo lala gentleman ayaan horta isaga horta kan kala hadlay intaan fanaanka aan u gelin wuu daawanayaa bar malayn ka gentleman neefka gentlemanow shalayto waxaa taageeraysay inaan magacaaga sheegsheego ma ribo waayo qof de jira ma tihid shalayto waxaa taageeraysay nabad iyo nolol ayaa waxa aad taageeraysay laba sano ayaa nabad iyo nolol ahayd caalamka halkaas kugu dugnaa caalamka Soomaaliya. Warartu waxay idiin sheegaya Soomaaliye qof walba calanka halkan kusoo duubto iska ooya ha aaminina, qof walba calanka halkan kusoo duubtaba ha iska aaminina. Waxaa aaminteen rag badan baa aaminteen oo ka mid ah ninkaas kaa gentleman isku sheega, waa aaminteen calanka halkan kusoo duubtay waa iska ooyay. Imikana wuxuu caayaa siyaad barre oo ku sheegaya faqash oo ku sheegaya magacyo kale oo mararka qaar habaaraya waa noocaas. Marka waxaan dii sheegay shalaytana waxaad ahayd midnimo qaran baad ahayd. Anigu caalamka Soomaaliya halka kuma soo duubto, laakiin caalamka Soomaaliya adeer dee qalbigaa lagu haystaa, waxba caalam halkan lagu soo duubtay iyo dadka qaar baa halkan caalamka magaraan saayay halkan bay soo dhigtaan caalamka xaggan dan bay soo dhigtaan
calanka waan soo dhigan karaa, cid igu haysataa ma jirto. Laakiin attaqwa haa huna, attaqwa haa huna, waxaad jeceshahay laabtaa lagu haystaa. Soo maad garan, rag badan baa caaya. Duqbilow baa lasoo qoray, duqbilow waa nin magaraas aan saaxiib nahay oo dee magaraas ma raba inaan ku gafo, laakiin duqbilow saaxiib waxaan kuu sheegaya, duqbilow saadi hore kusoo noqo. Anigu waxa weeye nin seedigaya, seedibaad noo tahay inaan kugu gafno ma rabno, ragguna ma garanaysa inay isku qalqaldamaan maaha, inay isku dhacdhacaan maaha. Soomaali baad ahayd, iminka shaar qabiil baad xidhatay, ogaadeennimo ku wadi mayso. Aniga iminka dee reer baan ka tirsanay, garxajis baan anigoo reerkaygu ballaanan yahay oo reerkaygu qaadi kara, haddana soomaalinimada ayaan taaganahay anigu, soomaalinimaan taaganay. Soo maad garan, markaa duqbilow adiguna haddaad noqotay ogaadeen, haddaad noqotay shalaytaad qaylinaysay, markaa wixii shalayta aada sheegaysa haddaad maanta wixii oo dhan dafirto, wixii shalayta aada ammaanaysa haddaad magaraansa maanta baaba ka dhigto, de waxaa tii qof aan jirin baatay. Anigu waxay barateen, waxay igu barateen anigoo ninkaa Muuse Saamiri la yidhaahdo, mucaarad ku ah, sidii baan mucaarad ugu ahay, habeen qurana maan taageerin. Waxay barateen anigoo Maxamed Cabdulaahi farmaajo taageeray, cidaan taageero kaga rabo iyo calan meeshana kusoo suranaya ma jirto. Calanna ma soo suranayo, calanna iska ohin maayo, lacagna isii odhan maayo, aniga lacagna ayaan laygu siinin, calanna suran maayo. Haddaan doono waan qaadanaya. Qofku maaha inaad ku aamintaan calan. Raggii calamada waaweyn soo suran jiray oo dhan maanta waa kuwa caayay, xukuumad bay caayeen. Soo maad garan, waxay caayayaan magaraansaayay siyaad barro oo shalayta iyo farmaajo uu taageerayay. Ninka noocaas waa nin guri un raba. Raggii biljimka ugu tegay farmaajo ee sawirka ka beriyey, sawirkay ka beriyeen sawir, anigu biljim noocaas farmaajo ugu maan tegin. Anigu horta xukuumaddan kasoo shaqayn jiray, xukuumadda dowladda Soomaaliya. Runta marka laga hadlayo, qofku man lam yushkuri naas laa yushkuri illah baa. Qofka aan dadka u mahadnaqin ilaahayna uma mahadnaqo. Anigu xukuumadda Soomaaliya xilliga safaaradda ka shaqaynayay, mushahar baan dowladda Soomaaliya ka qaatano, nin mushahar ku shaqayn jira baan. Anigu ma yihi inamada yar intay magaraansahay dowladda idhahdaan waa diya hadlaynaa, labada boqol loo soo diray ma yihiyano. Dowladda Soomaaliya wuu ku jiray, xoogayaan ka ahaa, waan la soo shaqeeyay xasan sheekh, xilligiisi maxasan sheekh baan la soo shaqeeyey. Maadaamaan dee la soo shaqeeyay xukuumaddaasna, lacag aan ku raadinayo walba halay soo diro, haddii kale waan soo caayaa ma jirto. Raggani waxay wadaan xukuumaddii lacagtii haddii ay yaraatay oo lacagtii laydka jaray, maaha inaad calankii tuurtaan maaha, maaha inaad qabiil u gashaan maaha, inaad tiraa ogaadeen waa qabiil sharaf leh, ogaadeen waa qabiil la yaqaano sharaf leh oo Soomaaliyeed. Laakiin maaha inaad tiraahdo anigu waxaan noqonayaa qabiil. Iminka markii hore waxaad nahayd heer national baad ahayd, national baad ahayd. Qof walba horta waxaan sheegayaa, anigu nin garxaj saaray, dee garxajsi ma qaado adeer, ima qaado Soomaalinima ay qaado aniga, wallahi runtaad ii sheegaya. Soo maad garan, garxajsi waa qabiilkayga dee waa ka dhashay ma fahmid, haddana Soomaalinima dee ka weyso ma. Marka qofku local buu noqonayaa hadduu qabiil hoose uu mar walba ka hadlo ma fahmid. Calamaanta waaweyn ragga sitana yaan la aamini. Waxa weeye qofkuna waxaad arkaysaa qofku markaanu ideolojiyad lahayn, ideolojiyad fog markaanu qofku lahayn, wuxuu ku noqonayaa meel hoose isku ridaya. Soo ma garan, dhowr nin, ninkaa duqbilow waan ku nastaaxaynayaa, una suxula ka saaxiib, nabadii nolol baad ahayd. Waxa weeye umalaynaya inaad lacag rabto, nin shaqaystaa tahay. Marka waxaan ku leeyahay war niyow hawshi aad duulinaysa marka horeba kusoo noqo, xukuumaddaadii duuli. Nimanka kale waxaan leeyahay isaga iyagu maalin walba dadka caaye faqish waxaa lala ma jirto, idinkaa faqish, idinka anigu faqish waxaan waqaana, Muuse Biix baan faqish waqaana. Balka war anigu nin garaan saayay dadka beelaha garxajisa, anigu anigu garxajisa Muuse waxaan waqaanaa faqish. Faqishta la sheegaya waa Muuse Biix, Muuse Biix halala dagaalan. Siyaad barrana faqish mu ahayn, farmaajana faqish maaha, hawiyana faqish maaha. Faqishta la sheegaya ee ummadda baabiinaysa horta faqish waa maxay micnaheedu? Faqish waa maxay? Waa laba erey la isku daray, faqish.
فقش واحد على هذا قفك مقران ساي دلمي يوم مقران ساي إنه عليك سنتنا الكعس عنك سلامي تلي سيشر قريب برامج فقش واحد على هذا قفك مقران ساي دتك إيه يدلمي يك على قيبين يوم مقران ساي إنه دتك قارنا حدو قارنا مقران ساي عقابه إن دتك دلميو نكاسة فقش على هذا مركا فقش ت نكوي مقع فقش مصبح أي فقش وعبادوينه والحكومة عبادوين كثر وإلهي أنقرني وكتابه كل أرتي دفري ومقران صاحب بلانتي وقد بيسي وضياشي وكقاضي وداددها كبحي وكل بمالون والب مقران صاحي وكسلام يسولو مالون والب مقران صاحي أرنت عصول الله إيماني منافق نمضى إيو منافق وحل هذا قف كيس بدبدلة دينتو وحل الله يغانا متلوين بالا متلوين قفك مالن بميضب كي ياشا ومنافق ومنافق اللي سكو ما هيستو مركان موسى بيحي فقش توشيه ايو ساقا اسبد بدل ايا اكل با انتمي يسو دين عبود حرمي ساقا ويا مركان انو فقش ساقا نو قانا استغونا فقش وحو يقانا سودو دي ويقانا ومرا والبا وكادلو سياد بره سياد بره انا واردنت نكا سياد بره واردنت انت حلاشة انا إساق مع عمرك لقى هاليو انت حلاشة سياد برهما عيدو انت حارانتا توقيدة ايوغو مقران ساي وحي دوني يعني يوحي ديدنا يعني لقرن ايام ماشان كسو عيتميسا او سياد برهلا الهي عذاب عذاب تأدو ماهيزي عد وحكاوي ديني سانا مترتو قفر دينتينا وانيقا حديث كوشي لا تصب الأموات واردات كي دينتها يان لعاين يان لعاين بل مقرد سومالي لان بل سوقري سومالي لان انقا كينا در سومالي لان سومالي لان انقا كينا سومالي لان بل سوقري وضا ارما ارما اضحيد ارما ارما اضحيد واحد اضحيد مقران ساي سومالي ابو دادكي كاحوري يبان مركا وحووي ايمكا انقا سومالي لان نو سوقري لان انقا نولي موحاسي واحد يشيريا ان نكا الليلة هذا مركا ان سياد بره انقا وحوي يشرف يا كرام يا روحينا إلهي هون حرست آمين صوت قررت برسو قرين ما دري برامج كان على سي شركه مركا دور كان نين كان دغبلو سوا الله لي دغبلو حن ليها قبيل كا غير كما قادو قبيل كا غير كما قاده اي سومالي لمدا كشقي جوج دعايدات فيدين سنه جوج يا دعايدات فيدين سنه جوج صاحبك جوج سيجاره كل هذيا نن كان مقران ساي نن إبلاي عشان كنت المال اللي ينه وحن كله كنت مالو شالي توا دقي إسكو هني علن كذا كا كدو بنشرت شو ما تقرن علن كي هذا كا كدو بنشرتي جويحي هذا أورنج كدو بيهن يوتيوب بدك تشرن شو ما تقرن معلوم والبا أفعكو هالدنة أو هارونين فقش بيه هاي واللي يوالي ما قرت هذا منين و هدان العقل اللي حين قفك ابن آدم كه ايديولوجي دي فكر قفك مركان ود دغالمي ونوع عسكل وان قلدنا كلها وان قلدنا هبين دويتو waxaa lay soo diray clip uu leeyahay halay cafiye dambi baan Soomaaliland ka galay dambi baan Soomaaliland ka galay halay cafiye dambi gal gashay markaan muxuu yi qof baad dishay ee madinta caayday mahooyad caayday haddii cidi dambi gashay muusa biix baad dambi galay waayo muusa waxa la hayaa isagoo oo magan saay diin iyo hooyo wuxu dhaafay ma jirto wuxu dhaafay ma jirto marka ninkii waxa sameeyay hadda tara dambi ma walaal galay halay cafiyo de waxa weeye magan saay adiga aan dahagsanin marka waxa idii sheegaya in Soomaaliya marka lacagta ka weeydaan dad kanoo dhan dhibaatooyada haysta wax kala ma anigu waan ogahay Soomaaliya dadka xukuumadda Soomaaliya waxaanu sheegayaa nabad iyo nolol in hadii aad dadka qaar wax siisaan joojiye lacagta qofka ibn aadamkii damirka iyo magaran saay in nationalismka qofku inuu muwaadin noqdo ma aha in lacag qofka ugu dartaan waa qalad waayo qofkani bribid ku soo jeedsanay waxaan u moodayaa meeshan waa ninka shaqeysanaya ninkaas ragan anigu waxaan ogaahay inay shilmaan yar balasiin jiray waliba lacagtaas xukuumad meesiin jirin ee
dumar kan la yiraahdo maxaa la yiraahdaa beej kan ku jira beej kan jimiila cheche iyo sameeyeen waa garanaysaa anu rag badan baa dee beejkaa kasoo aflaxay oo dadku ku barteen nin walba beejkaas annaga adeer annagaa facebook iskayaana xiniyahaygaana ku joogna laakiin idinka dadka nakiin baray waxa weye waa jimiila cheche iyo dumarkaa kale iyo gabadhaa nadiifo iyo ragga dumarkaa iyo raggaas adoo beejkaa ku jira midnimo qaran ayaa dadka id hor keenay soo ma garan wixii dembiga gashaanna iyagun baa dee magaransaayay sidaa mararka qaar aanu yidhaahdo islaanta maamuliyuun la yidhaahdo dadka xumaayo dhan bay facebook keentay waniga ka hadlayay habeen dhoyto ee lahaa maamuliyuun dad xun bay facebooka keentay oo dhaqankii dhaqankooda xun yihi markaa raggan caytamayay xukuumadda caayiya dadkii soo saaray idinkaa dembi ku leh dembigaa idinkaas kale waayo dadkan idinkaa baray nimankani shalayto ayay soomaaliya u baroorinayeen maanta markii laga jartay lacagtii yaray lacag yar baa la siin jiray dadkan waxa weeye lacagta la siin jiray waxay lacag yar bay ahayd lacagtaa yar ee la siin jirayna $200 waxa noocaas weliba dumarkaasa usoo ururin jiray dumarkaasa lacagta usoo ururin jiray lacagtii yarayd markii laga jartay inay wax walba caayaan oonay waxba dhaafinba ay si walba u hadlaan daadal way u gaadhay soomaad garan way maanta o dhan faqash siyaad barre ilaahay naarta ku fogeeyey farmaajo waa ciilqabe hebel kale waa ciilqabe adaa ciilqaba adiga laftaada ciilqaba oo magaraansaayay cuqdad iyo balaaya ku jirtay soo maad garan war meel aad sayto dhan ammaanaysay maanta inaad san ugu soo horjeesato oo saacadda hal mar aad wareejiso waa qaladee marka hore qofka ha taageerin cay wuxuu yahay sheeg laakiin markaad maanta ku jirto ee meeshii lagaa soo eriyo lagu dhahdanyo lacag ma hayno afkaan furanayaaye waano iminka intaan magaraansa aniga iminka farmaajo waan taageeraa oo waniga de xukuumadda waan taageeraa iskay baanan taageeraa cidna umadaba fadhiisto qofna umadaba fadhiisto qofna ilama intuu ila soo hadlo ilama yidhaahdo farmaajo taageer anaa sideeda u taageera farmaajo iyo xukuumadda nabad iyo nool haddaba haddii macaa anigu iminkaan farmaajo dhaleelo dadku waxay odhanayaan ninkan markii horeba dee lacag lana nima siin jirin cid waxay sheeganaysaa ma jirta iminka cid waxay sheeganaysaa ma jirto muuse hegbed na anaa kasoo horjeeda ninka muuse hegbed la yidhahdo anaa kasoo horjeeda ee dee hooyooyinka caaya maxaan ku taageeraa nin hooyo caayay oo islaan iyo odayaan dhaafin oo diin balaayo dhan meel iskuu keenaya maxaan ku taageeraa dan ninkan waxba caayay baan taageeraya waxaan kusoo noqonaya fanaaniintan kusoo noqonaya ninka la yidhaahdo dhiijisubeer la dhaa horta waa idinka ka digayaa ninka dhiijisubeer la dhaahdo reer muqdishow hadda ay maqlaysaan ninkaas waa lasoo diray waxa weeye ninkaas fanaan ma aha wax faa'iido oo idin keenaa ma jirto waa ninkaa kolba daasadaa garaacaya weyn muqdishuu yimaadaa waxa weeye qof wuxuu iska dhigaa wanaagsan oo xabiiba ninkaas iska ilaaliya reer muqdishow reer muqdishow ninka dhiijisubeer la dhaahdo iska ilaaliya wuxuu si toosa ula shaqaystaa magaraansaaye yararko ayuu la shaqeeyaa intaasoo hudheel uu fadhiyey oo aan dhibaato isaga mar qore dhib ma soo gaadho waxba kuma dhacaan isaga soo maad garan waxaa kaloo id ka digayaa ninkan caawa isagu xukuumaddu waxay qabatay hal fanaan ayaa la qabtay fanaankaasi muuse biixi okay ninka dhiijisubeer horta iska ilaaliya ee hargeysa ka imaata waxaa kaloo iska ilaalinaysa raggu iskuma jiraan raggu iskuma jiraan waxaa horta idin caddaynaysa in hargeysa horta dadku iskuma wada jiraan reer muqdisho dhibaatada haysata waxa weeye marbay xanaaqayaan waxay odhanayaan waxaanbaa hargeysa laga soo abaabulaa ay iska odhanayaan horta hargeysa anagaa degan aniga mawliida ayaa degan oo deegaan u leh soomaad garan waxyar suga aniga hargeysa degan oo deegaan ahaan ule dhib aan muqdisho ku hayaana ma jirto waxyari kaadiy waxyaal minad suga reer muqdisho markay xanaaqaan waxay iska odhanayaan hargeysa waxaan laga soo abaabulay dadka ma kala yaqaanaan reer muqdisho waxyari kaadiy
muxuu soo qoray kana bal hal mar iyo kaadiya buulid aduu runtaad ka hadashaa xal nuur walaaba mahadsan tahay dadka kumanadan wax yar eegaya waa dad badan baa wax rabaa inaan qiimeeyo dhiisho sawir markii uu bahalka yar gabadha usoo saartay warsoo meedarkii waa ninkaas bahalka yar meelaha la meersan waa ninkaas iska ilaaliya dhiisho sawir wuxuu aaminsan yahay subxaana allah subxaana allah warma si akhri karo muuse ogsajiinxa muuse ogsajiinxade wejigaa gubay buu soo qoray ninkaas carabo kaasi qof muuse taageeray meesha lagu arko car lahaban blogiya carab lawa ninka muuse meesha kusoo taga haddaanu garxajisnahay carab muuse hanoogu yimaada calaamadaha ayuu soo qoray ninkaas mawduuca kusoo laabay okay ikaadi dadka hal mar baan kuminadooda akhriya waan gelaya ku noqonaya mawduuca muuse shaani waa yuhuud yuhuud dalay soo qoray ninkaasi ardogan xor baa taydee saaxiib cali nuur sax war dadkii fiicnaa baa soo jeeda caawa dadkii fiicnaa baa soo jeeda wixii fayraska aniyo waan ka saaray waan blogay badankoodii muuse shaani waa kalab kalab dhalay siciid hanad aada baan ku salaamaynaa okay adigu maryahu dheeriya waxbaad ka hadlaysaa gabadhay maxay soo qortay kamaanlander muuse handaraab waa ciil qabe sax bal waxaa maanaya muuse meeshaa lagu arko muuse handaraab allow na dhaafi bay soo qortay umu anas maasha allah gabadhaasuna waa gabadh habar jeclaa habar jeclada qaar baa fiican maogti dumarka habar jecla qaar baa fiican muuse biixi muuse biixi wuxuu soo qoray ninkaas adduunna waa tuug aakhirana waa cadaab wala cadaab yaa buusu qoray aakhirana subxaana allah walaa qofka meelaha xadaa ee dhulka xadaa waa tuug waruntiisa midnimo qaran ayaa lacag laga siiyey gabadhaas waxay soo qortay nimanka midnimo qaran lacagta laga siin jiray waa lasa garanayaa kuwaas waxba waqti iskaga bixin mayno ku bixin mayno dhowr nin baa lacag laga siin jiray oo weliba dumarkaas u ururin jireen dumarkan soomaaliyeed soomaali jacaylnimada halkay ka qaban qofkii bay lacag ururinaya inay soonayan qofkani ha dadaalo lacag siiya lacagtiina dumar oo haysta muuse siciid wuxuu soo qoray ciidagale waa suldaamada hargeysa iskale been kamaad sheegin muuse qamuunyo ilaahay dadka dhaafi muuse biixiyo faysal cali waraabe yaa xoog badan maxaasu keenay faysal baa xoog badane horta midaad ii sheegay muuse biixi iyo faysal markii madaxtooyada ay isku dileen muuse seesar baa laabta lagaga dhuftay seesarka ma garanaysaan tan waa madiibad madiibadan oo kale seesarka waa kano san u waa blade noocan oo kalea ayaa laabta lagaga dhuftay muuse ta kale markii seesarka lagu dhuftay dib buu dhacay wallaahi dib buu dhacay oo uu ku dhacay meesha kursigu saa ugu dhacay markaa labada nin markii ay isdileen dee faysal carwaab isagu ninka wuxuu ku dhuftay inuu mu sheegin horta faysal waa nin siyaasiya wuxuu rabay horta ninkan inuu sharafta ka baaskooladeeyo oo magaraansaay u karaamada ka qaado waanu ka qaaday labada ninna magaraansa haddii la yidhaha nin madaxweynaha hooyu caayi waanu ila dagaalamay labadaa qodob waxay sheegayaan inuu magaraansa faysal politician yahay nin madaxweynaha hadduu labadaa sameeyo de waa nacasnimay utahay isaga qofka madaxweynaha inuu hooyana caayo qofna uu islaa la dagaalam yurubtan soo ma arkaysaan iminka yurub adoo jooga hadduu qof rabo qof dagaal kuula yimaado kaa muhase kale leeyay muxuu leeyay caagad baafka laga dhuftay sax waa ninkaasaa sheegay wuxuu yihi muuse caagad baafka lagaga dhuftay buu yihi muhaseki sax waruntiisa muhaseki waa saa u sheegay muuse horta dhegeyso siyaasaddu iminka anigoo madaxweyne ah adigoo xisbi gudoomiye ka ah haddaa intan hooyadaana caayo kula dagaalna kula galo anasan ku salaamaya
يما جوريستي سياسة هاي يما جوريستي سياسة هاي وح جوريستي ده فيس عربي سبت كو جوريستي وحوي نكي موسى شاني وحط سيدات كوتشي جي سلبتها إنه هو ينا عايو إيه هو يعيب على الله استا دين تو عاي هو يدو عاي هو يدا وحاي وحاكو سمي أنا وح ما حسوا تدري ما كنا سعيا اللي مدي مركي من عمد اللي جنشري مركي من عمد اللي جنشري أي واحد اللي جنشري هبلو وينوتي روحاد روحاد مركي اللي جب حو نص عا لب وينوتي هو يدا وحاي وحاكو سمي هو يقف عايا مركي عم يشوا حكم مغضة قف ده هو يلي يدو عاي سلام ولي برد ماتي وإددي عاي وقف عن شرف لاي وكو لبا قف قف مقران سا مرتو وها ومن حتوي دي سي قولي سي من حتوي دي من حتوي والود اللي هي حد روح كتو راي والله دق على منا وعمل له بعد حد را قف يلي من جناس هاي إيه لا دي قلو صور دي و و و و فشل صدحات دين عي انت اسمه فيصل انه وسه انه سو قدي marka dadka qaar waxay leeyeen dhalinyarada aan siyaasadda ogaan waxay iska oranayaan faisal waa naciibay faisal baa la dilay leen bolota kali marka siyaasadda laga dhigayo horta waxa laadaa waxa jira wax loo yaqaan political gambling siyaasadu waa khamar imika hadii farmaajo lagu eedeeyo saddexda arin imika farmaajo iyo xasan sheekh hadii isku dhacaan oo xasan sheekh raa farmaajo hooyadii bu caayi diinteedu caayi een waanu magaran say la dagaalamo laad bii la dhacay labada nin keeba ceebaysan labada nin keeba ceebaysan taa waxa ceebaysan farmaajo ceebaysan in gumeyd noqonayo suma garan marka dadku saas siyaasadda xagga kama eegayaan waxa uu haystaan qofkan la soo weeraray umbay haystaan si igu waxa ku qufilan een magaran say ninkan wax caayibay ay qaar taageerayaan kuwaas oo dadka baduuda ba taageera qof wax caaya iyo qofkan garan saa diin caaya dadka reer miigaan ba taageera muuse madama faisal noo sheegay in waxa soo dhan sameeyay diintina caayay waaba nin diinta ka baxay ba inuu dad maamulana waa qalad horta muuse ma ashaati muuse ma ashaato ashaada ma loo qabtay ilaa qofka haduu diinta caayo kow gabadhiis waa ka farmaysaa waa kow haasku qaba way ka furmaysaa in dib lagu meheriyo weyn haduu qabana xaraam ku qabaabay noqonaysa saddex qofka diinta caaya dhiiggiisu waa hadur dhiiggiisu waa la dili karaa macnaheedu weyn waa la dili karaa qofkaas idan qofku haduu diinta caayo khaarijun mukhrijun min diinta ka baxay bay culimadu leeyihiin waa qof diintii u haystay imika qofka kristanka diintu aaminsan ma caayo soomaalidu baa la arkay wax diintooda caayda dadkan kale haddii maca markay soo islaamaan ninka gaalka markuu islaam noqdo ma caayo diinta ku jirjira ma caayo wallahi ma arkis qof gaalo bal wax hadii soo sheegtaa oo diinta kristanka haystay oo diinta kristanka markuu ka soo baxay xataa islaamka soo galay ma caayo laakiin soomaalida waa laga hayaa arrintaasoo diinta uu haystay ilaa diinta waxaad aaminsantay waa beliefs waxaad aaminsantay weyn waxaad aaminsantay there is no god but to allah inuu magaraas ilaahay quli jiro oo ilaahay oo qura u yahay cid kalena aanay jirin ilaahay oo qura aad aaminsantihi waxa kalena magaraas ay waa wuxuu abuuray marka ee siyaasad ahaan ee muuse iyo faisal markay isdileen su-aasha gabadhan ka jawaabayay faisal ninkan muuse seesar buu ku dhuftay muuse isagaa magaraas ay kursiga dib ugu dhacay faisal si xun buu magaraas ay u garaacay muuse si xun baa lagu garaacay meesha muuse waa lagu garaacay madaxtooyada waxaana garaacay faisal laakiin faisal siyaasad buu sameeyey wixii oo dhanba dhakadu ka saaray ninkan oo uu sheegay inuu diinta caayay hooyadiina uu caayay waxna ku soo tuuray de markii dambe iska celiyey faisal markaa ninka waa iska celiyey faisal ninka muuse shaani waa iska celiyey muusena kama wax hadal arrintii madaxtooyada may ka soo hadashay muuse diintii muuse wixii lagu eedeeyo dhan ka muuse hadal micnaheedu waxa weeye waan sameeyey weyn waan uu sameeyey waxaas laakiin dhibaata dhibbaa ka raaday dhibbaa ka raaday ruux siinaya waxaan ku celinayaa
waxaan siinayaa waxaan ku celinayaa localnimada nagada kor uga baxa topic. Okay. Isaaq yaan la kala qaadi, gabadh baa waxay soo qoreysaa isaaq yaan la kala qaadi. Isaaq ciddii fayraska ee xun waa la sheegay walaal, qofkii isaaq ku jiray xun waa la sheegay. Okay, su-aalahan eegayaa muuliid nin akhyaara baa tee xushood adigu. Maxaan ku xushoodaa? Ma yacni runtan kaad leeyahan joojiya marka balii kaadiya. Dad sharaf loo ayaa meesha wax kusoo qoraya, marka inaan kumanadooda qiimeeyaan jeclahay oon akhriyo. Qof walba wuxuu soo qoro waan akhriya. Cawa musashaani waa yuhuud buu soo qoray, ninkaas suldaan Ardogan. Horta waxaan idiin sheegayaa dadkan le dadkan soo qoray isaaq yaan la kala qaadin waa nimankii iyaga ahaa weyn. Waa iska garanaysan qofka idhaa isaaq yaan la kala qaadin, isaaq waa isku mid cadowgaa nagu farxaya. Cadowga horta la sheega waayo, walaa cadow aan idinka hayn ma jiro. Kamal Lander wuxuu soo qoray muuliid inaadeer ninka Bashiir la idhaahdaa. Muxuu reerka madhibaan ku caaya Bashiirka? Miyuu caaya? Ma reer madhibaan buu caaya? Wariyaa Bashiir xushoodniyo, reerka maxaad ku leedahay madhibaan? Nin meeshan inaan reer ku caydaan ma rabo barnaamijka. Waxa weeye madhibaan in lagu caaya ma rabno. Madhibaan waa dad Soomaaliyeed oo magaraans hayay dadka Soomaalida ka mid ah. Walaal wallaahi miyihi bay tiri soo qortay hodan haddaa yaatay. Marka waxaan idiin sheegayaa anigu meeshan qabiil horta ayaa waxba faa'iido ma laha. Ninkaas hadduu cusaa u caayana u qaldan yahay. Gabadhan ninkay lahayd isaaq yaan la kala qaadin waxay ku leedahay isaaq miyihi bay ku leedahay. Okay, waxaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Wallaahi saaxiib akhyaar baa tahay iska daa, siyaasadda waa cajiib. Siyaasadda iska daaya waa qeexalaan. Nin runtaa marka laga runta la isku nacay horta baashan runta la dhahdo Soomaalida runtaa dhibaysa muuliidow saaxiib runta u sheeg. Xaajo waad mahadsan tahay xaajo olol. Waxaan malaynaya waa nin magaraan saayay reer Muqdisho. Hodan waa habar jeclo malaabu soo qoray ninkaasi. Ciday tahay wallahi ma garana gabadhaasi. Gabadha hindi waxay tiri hinda dhaymen waa argarxajis waan taageersannahay haddaan dhulbahantanahay. Bal qof walba qaliil kusoo jeeda hayso qoro iyo meesha joogo. Dadkani daawanayaan qiimeynayaa, bal dadka meesha ku jira qabiilkaaga soo qor iyo meeshaa joogto. Soomaali meesha dadama deegaankaaba soo qabiilka iskada isoo falogareeya asxaabi. Ninkaa falogareeya Yuusuf maawi ninkaaga ku qoran tahay soo falo ninkaa falogareeya falow buu codsanaya. Waxaana Isaaq oo Ayuuba maasha allah gabadhaas waxay tiri Ayuub weeyaan. Ayuub haddaan idiin sheego waxaa la dhahdaa orodka Isaaq weeyaan. Ayuub Sheekh Isxaaq baa dhahdaa rag badan oo mujaahidiin ay lahaayeen. Nin waxaa jiray loran jiray kaarta Ayuub wuxuu ahaa nin halgamaayu ahaa. Kaarta Ayuub waxaa dilay Muuse Shaani baa dilay. Kaarta Ayuub ninkii dilay wuxuu ahaa ninka la dhahaa Muuse Shaani, warkaasuna waa cadi. Kaarta Ayuub ninkii dilay ninkaasu ahaa xilligii waxaa la dilay dowladdiina Cigaal. Kaarta Ayuub wuxuu ahaa wasiirka Gaashaandhiga, ayuusoo wasiirka arrimaha guduhu noqday, marna wasiirka Gaashaandhigu noqday. Muuse isagu dee meelna mu haysan oo isagu waa berigii dee laga yiri shaqada ayaa ninkaas wuxuu soo qoray. Qof walba meeshu jooga soo qoro. Yuusuf Xikmaawi jooga hadda Nuuri Oslo joogtaa. Super power buu iskii soo qoranaya. Ruush buu soo haystaa mise garxaj buu soo haystaa. War hadda soo dhacay qarax quute oo asna Al-Shabaab ah. New dad badan oo Al-Shabaab ah jira. Ninkaa idii sheegay fanaaniin Mareykan joogta Cali qarax quute anigu ma oran karo ninkaas. Ninkaa qarax quute la leeyahay
isaga horta dee wax cadayna kuma hayo, laakiin waa shaki badan buu leeyay ninkaas. Mar hadduu ogeyay meel walba wax ka dhacayaanba soo sheegay. Soo umu anas waxay tiri waxaan m j soo dhow, m j soo dhow, gabadhaasuna waa m j haye. Yuusuf xikmaawi dhulbahanta ah norway, haddaad maxaad ma jeertan ucaysa marka yuusuf adigu yuusuf ni ma jeertan maxaa ma gabadh baa anigu gabadh baa kaaga baxda miya amiira sax sax gabadhaas waxay soo amiir wuxuu soo qoray from bro reer bro oo dhan waa salaamaynaa. Nadiira nairus mayme gabadhaas kuma jirto ware gabadha noo daay gabadha nadiira nairus ayraahdaa waa gabadh garxajisa weyaan. Markaa gabadh waxaa kuma jirto iyada waa iska okay. Alli shabaa naga qaa aamiin. Ninkaas wuxuu soo qoray meesha joogto halkaad iga daawanayso iyo qabiilkaaga indi waxay tiri waxaan joogaa dhulbahantaha Germany joogaane dhulbahante waa waan salaamaynaa waana taageersanaya anigu dhulbahanta waa taageersanaya yaa iyaguna sayid iyaguna way taageersan yihiin anagoo taageersanahay dhulbahante garxajis waan taageersanahay haddaan nahay reer awaare guuleed guuleed huud okay maasha allah reer awaare dee dhinac marka laga eego maca reer awaare iyo reer dhagaxbuur waan dhinac maan ka nahay mogta reer hawd ma isku nahay adiga mawliid caawa dhulbahantaa kugu badan dadka ugu badan ee caawa ay daawanaya dhulbahanti. Ninkaas wuxuu soo qoray saaxib furan burco laakiin u s a baan kaa daawanaya sax reer burco weyn burcada dee labada qeybood keebaa tim ma barigaa tim mise galbeedka soo qor umu anas gar adag meme dhulbahantaanay soo digalaamika nimco yaasin waa subeer awal kolba fanaanad sheegta ninkaasaa wax ninkaasaa wax magaraan saaya huunadii ay daawanayaan fanaanad yaroo ayaad kolba ku mashquulsantahay anigu reer uganda ayaan ahay maxaadi leedahay reer uganda waan salaamayaa weliba si gaar waxaan salaamayaa reer kasanye kasanye mar baan joogi jiray reer uganda markaa aada badan salaamaya reer uganda dhammaantiin inkastoonaan xaafadda kasanye joogi jirin laakiin kambaala gala iyo day to day iyo xaggaas hodhelkaas xaggaasaan deganaan jiray waan salaamaya reer ugandao dhan waxaan ahay wuxuu ihi reer hagar buu hoodle sax landheeraate landheere dhulbahantaa kenyan joogaa garxajsina waan taageray soomaali asal sax waan ku gartaa meesha cabdiqaadir ahaatay gabadh ma reexaanaatay maasha allah war dadka faniskaygo ni dad aada ugu wanaagsan baa daawanaya maasha allah dadkii xanuunsanay caawa ma joogaan dhulbahanta Germany wariye meesha dhulbahantaaba dadka daawanaya o dhan oo dhulbahanta qabiilka caawa u badan ay daawanaya o dhulbahanta saaxi anugu qeybta bariga laakiin garxaj maa wataa waayo saaxib adigana waad mahadsan tahay qeybta bariga wiilkaas kusoo jeeda siduu sheega wa habar jeclo waan ku aaminsanay saaxib waayo nimco yaasiin oo todoba iyo lixdan jir weeyaan buu soo qoray ninkaasi niyow nimco yaasiin inaga daaya gabadh inaga daaya waxay doontaa sheegato khayr qabe aan u dhuloos baan ahay haddaan kusoo biiray ninkaasuna waa waa dhuloos dhuloos waa dhulbahanti dadka meeshan waxa kusoo qoraya boqolkiiba konton miyaa dhaa mise lixdan saciid hanad cabdiraxmaan wuxuu yihi waxaana greet garxajis from australia aada baan ku salaamaya waan ku garta adiga raaxa waxay tiri garxajis baan ahay meesha garxajis iyo dhulbahanta haysta abtiyaasha garxajis waa gub buu soo qoray isagana abti baa loo yahay wiilkaana abti baa loo yahay markaa dadkii nasabkaaba markaa soo jeeda ma la odhan karaa caawa caawa habeen kheyr qabata abtiyaashii garxajis waa gub suldaan ardogan mawliid habeen wanaagsan aada baan ku salaamayaa saaxib suldaan waa mahadsan tahay aadna jarmalka joogtaan fale khayr qabe wuxuu soo qoray hamburg dhulos war ma dhici kartee ninkan ma hamburg buu joogaa reer hamburgna waan samaalaanayaa hamburgniyo laba jeer baan safar ku maray hamburg waa meel dekada dekad bay leedahay
waxaanay dee saaran tahay in Denmark bay saaran tahay magaalada Jarmalka magaalooyinka ugu qurux badan bay ku jirtaa uguna dadka badan leh. Markaas markabka dee tareenka markabka gelaya kaasan raacay markaba salaamay reer Hamburg wersangeli from Minnesota waa ninkii koowaad ee wersangeliya ninkaasoo ninkii koowaad wersangeliya soo magacaabanaya hinderdeman gabadhaasi habar in the house habartaas waa ayadee faqash form caabud waaq wariya jooja cayda wariya kulli waxaat adugu hunaatay xirsi aadde dhulbahantay Hamburg mani ma run baasane wallaahi ninkaasoo xusoo qoray xirsi aadde dhulbahantay Hamburg dee dhulbahanta niyo bari dhulbahanta aad bay u badan yahay ba markaas Hamburg niyo waradii soo socda wadii manaya waa maasantay Hamburg waxa si fiican u garanay laba jeer baan soo maray mar Denmark ku socday garaansa Norway iyo mar dawo jidka marka Denmark lagu sii socdo la sii maraday si fiican baan u garanay magaalada saxaabada ma kulay garaajka baa ku dhalaad dadka ku taageera oo dhulbaanta waa run la ya nin dhulbaanta taageeran nin caadi ma Umar Cismaan USA qabiilkaaga laakiin wad qarisay habar gidir iga soo noqday habar gidir baan ahay waaye dhulbaanta Hamburg wada Hamburg weyn darawishta waan salaamaynaa dhammaantood darawishta waan salaamaynaa suuqu waa xaami facebookga way haystaan way bateen laakiin su-aal baad iweydiinaa dhulbahanto intii naa meesha ku jirtaa dhulbahanto inuu maamul gaara yeeshaan waan rabaa haddii annaga wax nagu darsanayaanna diyaar baan ahay hoshti muxuu qoladii hunadii caawa iyagu iyagu magacyo kale ku daawanayeen Xaaji Maxamed Deer wuxuu u ciidagale from Imaraat ninkaasna Imaraat ku joogaa ciidagale weeyaan oromadii Saad Muuse meeyeen caawa oromadii caawa ay saxdeen oromadii Saad Muuse jigjiga iyo ninkaasna naga daawanaya minuud baa daawanay qoladii jigjiga qabiilkiisa u qariyay marka aad ka fahmayso xirsi aad dhuuri Hamburg garhajis baa ku badan buuri mar masal saani oo marun ba waa wandare ma walaal rag badan baartu jooga meeshaas magaalada Hamburg la yiraahdo iyo Frankfurt la yiraahdo minus motion the man tiin waxaan leeyahay dengshu tank is waxaan leeyahay dengshu Frankfurt Germany la yiraahdo kase okay sanatali sinka ugu qornay tuxuuri Frankfurt Germany la yiraahdo kase ahay anigu gabadha xamdin waxay tiri anigu garxaj qura ayaan wax ku darsadaa bay tiri Fariid war haaji inaad kala qaado Soomaaliland la wada leeyahay ku kaadlay waana tagnay Soomaaliland iyo online libaa xasanka wuxuu yiri watching from Australia Somali from Canada aan Soomaali in kaasuna wanaadi caawa magacyo kale ku daawanaysa okay Cabdiraxmaan Xasan wuxuu yiri Suraj baan joogaa surax waxa weeye waa caasimadda iyo ugu qurux badan waa waxa weeye Switzerland leila kase waan salaamayaa leila kase ya leila kase Germany jooga waxaan leeyahay dankashu baan leeyahay fi hashan si baan leeyahay walaal garxadsu waa ayeydii bay soo qortay gabadhaasi dhulbahante from Munich dhulbahanta meesha la celin leeyahay caawe mid wax soo qoraya waxaas ma akhriyay the second population in the road are dhulbahanta nilka warsan wax soo qortay populationka labaad ee ugu badan waa daarood arrintan soo raana hatta ogaadaan way ka badan yihiin jawaan maamul markay samaystaan maamul wayna samaystaan markaa war odaygaas beryaha maarayo Cumar Cismaan baan salaamaya caawa Cumar Cismaan isaga soo dhow caawa salaan keliya miya karbaash ma jiro miya
ميه وانو يركا ديني كرباشك. عمر عثمانو وانين اكي شاء اكي نيو عمر عثمانو صاحب حد كديسة مقران صاحي سعد موسى لدو هين ليس قرح حدشي سعد موسى وكره هين نما كان قرح حدشي سوان نما بغرتو يا عدو انو اكي شو حبك شيء ميني لكن وشعيب نوري باي داواني شعيب نوري ادنو كسرامي واني كاسوا والجر حتي سي ال سعد يونس اين هذا الوهم نمبر كو قلدن يهي وان فلي ما صح ان شاء الله نمبر كي والله هذا شعيبو عادي والله يسا بتسو كراكتا انك صوت صح كان فلي عمر عثمانو نياك شابات هاي ارمان هذا حقنا صح يا هذا الحق شيء كريم يا نفنانا ولا لا تينفروا ولا راي أنت هقل يعني أنت ميلا هسوق ذي سيريني شكري نيجا شكري واحد ترجع حاجة صلدم ريركا ريركا استحق بيقول لي هين إني ما مر سمستان صح أنا ما مكاي وأحوي ما سمستان هنا أي لا عبد الله يكوس والله عند رأيت ما كوس رأي أي لا عواص حاب تقفل بكم يكيس وخريه قودا مفضاني صح مرحوين صون إن شاء الله أوكي صون إن سيرك صعبي تري بين لوبا يا شاش حلي معيتني ورد دقيس تا البهانت ويا شعيب نوري هو صار دونا هرش شعيب نوري عبد السلام شانل ورنم بفريق وكل يا صراحة ورمي شعرت اللي جيست قال حتى سوى الجيش يدا جيش يدا يدور يدور كاين أنا قريب عنه وحوى يدور كان ما قاعد يدور نيو محارته كنت عايش نيو مصاب بيحب تبرت أبو تشوقي تبرت أبو تشوقي ناقل شو نيو أكيشي أردي دارود أكيشي وارهير يرويان أنا قهرت أني قبيلوين كمارتي إيهن قبيلوين كمدو سوماليات قبيل دقال نقال حياة مجرد لكن داد كارون شايسان داد كارون شايسان واحد شعال لهي إنا كاموستان سومالي لنوان لوف سوغري سومالي لنوان لوف باتوغري سياح سمال لانت انا اسكري سمال لانت انا كعر هذا هستان وكبر حدونا دمانتي ألبان سلامي يا أبي ونحسن ورباي أبي ونحسن باباي.